arrimaha gudaha oo ogeysiin leh. Mudaharaadka waxaa inoo fasaxay dastuurkeena waa qodobada ugu waaweyn ee xuquuqda bini'aadamka, shacbiga iyo xorriyadda qowlka ayaa ka mid tahay tawriirka waaweyn. Xeer baa jira odhanaya ogeysiin ha la siiyo xukuumadda, ogeysiinta maan marin. Madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin warqad buu noo soo wuxuu noogu yidhi birta aynu aragno markaan warqaddii loo geeyey wuxuu nala ballamay duraato inaan 9 subaxnimo gurigan ciro aan ku ballanno. 9 barkee markay tahay buu yidhi arrin baa degdeg baa ii timihe berito oo shalay ahayd 10 xafiiska inuu ahaato warqaddan waan soo qoraya. Sidii baan ka yeelay warqad buu noo keenay shalayto uu leeyahay aan isku nimaadno 10 iyo xafiiskayga. Sidii baan ku tagnay anigoo guddoomiyaha isbahaysiga ayaa kaxaystay si fiican baan ugu qorsheynay. Wuxuu yidhi waxaan ku yeedhay sayn u manage kareen lahayn mudaharaadka Khamiista security-ga iyo positioniska ka dhici lahaa maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positioniska. Waxaan ku heshiinay markaa inaanu wuxuu soo jeediyeen ana waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha khayriyada la yidhaaho iyo beerta xorriyadda. Waxaa noo sheegay beerta xorriyadda in dad had qaar ku ganacsadaan dadkii suuqa ka dhamaaday ka gubtay, waanu ka tanaasulay meesha khayriyadda ayaanu ku adkaysanay. Laan waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areas-ka centers-ka meelaha dadka ilaa iyo kontameyada khaariyadu meeshan dadka kale ka hadli jirnay baheeda waa caano. Waxa u dambeeyey madaxweyne Muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khaariyada dhalinyaro badan iyo wixii amanka labada xafiis ee leedihiin xafiisyadiina ka dhigan bay dhahay. War xafiisyada ka dhigan ma inay khaariyada ayaan ka dhigan, maya xafiisyada ka dhigaysaan bay dhahay. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqono maanta. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno isku hayno maya ka daayo oo xafiiska xafiisyada ka daayo waxaa ka dhigtaan xafiiska magaalaansahay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa wadani baan idhi mar baan tegey waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi meel abaaraba ma jirte ya meeshii ashariteed magaalatin maxaa halkaa maka hormarinaa. Nin ka mid a wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin horta maalintii ma laga hadlaa war maxaa maalintii nagu soo celiyey. Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa adee Khamiista way dhowdahay aan lahaa maalin baa ka harsan ani war maalin ka maarta waa Brito Khamiista nala ogolaa waa la bedelay wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barkiisaan u noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay aan kasoo baxnay waxaan ka wada hadlinay waar maalinta waynu ku heshiinay maahadib haynoo celinina Khamiis sabta ka dhiga war ayr sabay ka tahay waga halkaa markay mariso anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo oday reer Soomaali baan noqday. Waxaan ku yidhi war maanta ergaan idii ahay weligii 4 ee berbaa joogtiin war weli weligii tanaasul may sameyn war madaxdu tanaasul bay samaysaa waa lagu baxsadaa riyaal aynu halkaa labadeena inaga iyo kulmiye aynu ku qasamay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha u dambaysata deegaanka oo inaga yeelay aanayn odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qalaxayaan aanayn odhan ree isku reer baatin way qalaxaysaan war xishooda si aanan ula hadal. 10 wasiir bay ku yimaadeen 10 si aanagoo marina ayaan waxaan isticmaalay
diplomats channels rag aan ku ugu xilay xijlaayn war meeshiyan la kala tin hadal kala kacumaanto baxay saaray madaxweynihii gaarsiiyay waxa jiraa wasiirka la soo hada waxa jiraa iyana la kala keen alxamdulillah channels ka bashaqay iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 12 kan in shan baa hadasho mid qura oo oranaya war way hagaasiin waxa weyn ku heshiinay naga socodsiiyay ma jirto ayaa telefoon soo dhacay telefoonka ma ku soo dhacay wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay qol buu la galay wuu soo noqday wixii yidhi isu kaaya daaya naga yar raali haada markaa waxaan fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray waana ka soo baxay 5 iyo 10 meerir ayaan dibadda joognay soo galay la yidhi waan soo galay wasiirkoo faraxsan hagaagsan uu si fiican buu u baanay maxamed kaahin marna waa maxamed marna waa kaahin aabihi oo kaleo uu talaya si saacan uu talaya kiyo kaahin axmeda ayuu hadlay wuxuu yidhi guddoomiye waan ku sharfinaa adaanu aawada wax u yeelnay intaasoo tanaasubaan kuu samaynay taasaan samaynay taasaan samaynay taasaan samaynay waa mahadsantiin waa mahadsantiin maantana maalintii waa kuu dayna khamiistii ilaahay khayr usiyaan ku yidhi warqadan baan makaa qornay warqadan ku dhaqma waradu maka xoonaysaa 5 gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay ilaahayen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno tii hargeysay bedeleen waxay ilaahayen tii hargeysa waxaad tagtaan duruqsi baan ubixi xafiiska ciro waa duruqsi matalan duruqsi xadkay ku taalaayo waa duruqsi baan ku yidhi war meel la maraayo ma jirto maye taa qaata oo aadnaad wadiga naga adkaade ee wadani ka adko warhay wax aqli gala laga adkaadahay wax aqli gala waxaan suurtagal maahe inaga daaya ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegin markaan arrintii eegnay waxaan noo qarinay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaan tii hore ee xafiisyada sidaa gobol oo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen inay warka daayo khayriyada warka daayo khayriyada inaan tii qaadano ayaan doonayna marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland xil weyn bayna saaran dadkeena inaan maanta ilaalina weeye waa inaan ogaanaa dadkeena maanta sii ku nool yihiin inagamay mutaysan biyo la'aan iskuul la'aan caafim la'aan shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku muranno waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaalay muuse wuxuu isu tolayaa shaad isaga leeg oo hortii jiraba loo diiday muuse wuxuu doonayaa in Soomaaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo taas oo aan sinaba u suurtagelin muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin sidaa darteed shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah sidii ballantu ahayd berri waa khamiis waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan berri waa maalintii bannaanbaxa hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacabi ahaan waa siidhi waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga waxaynu ku afuufaynaa caburinta xadhigga
sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah. Siirigu waa carooga dulmidiidka liiska dadka xidxidhan marka ugu dambeysaan akhriyi doona. Waxaynu ku afuufi doonaa muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishada qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqala-aanta iyo rajo xumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray, arrimahaas oo dhammaantood ah wixii xukuumadda loo doortay inay wax ka qabato hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranama dhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaridka. To qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba, kuwaasna aada uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega fariinta ciidanka ammaanka. Walaalayaalow, waxaa tiin haybaddii qarankani lahaa, waxaa tiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda, waxaa tihiin kuwa lagu seexdo, waxaa tihiin innamada iyadii. Shacabku wuu idin xaq dhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay kamaanta jooga amba ka berri imanaya dhexdhexaad bawtihin ee ka feejignaada amarada khaldan ee siyaasadaysan xukuumaddani way tegaysaa. Ciidanu inna waa soo hadhaysaan, waxaad u shaqayn doontaan ciidankan waxaan xasuuran ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha allahu. Sidoo kale waxaan shacabka isu soo u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaaladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeelo u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeex ee kasoo horjeeda dugsiga Faarax Omar iyo xarunta guud ee Cid. Dhammaan taageerayaasha xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kasta oo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxaa isugu iman doonaa labada xarumood, xarunta gobolka xisbiga Wadani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud xisbiga Wixid ee shacabka ku taala. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaa la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga Wixid. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan. Marka hore xarunta guud ee xisbiga Wadani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Wadani iyo xarunta guud ee xisbiga Wixid. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkool u noqon doona isgoyska total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood
ee ku qabsoomaya mudaharaadku salmiga ah degmada axmed dhagax iyo 23 May waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga wadani iyo xarunta guud ee ucid dhammaan goboladu goboladu ay ku qabsan doonaan waxaana hoggaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyeyaasha gobollada